إلهي يا أمه هنقينا الحمد لله الحمد لله الحمد لله ونانت كان إيو هشيس كان يقوشان نبادات نوافجي قلبتا انتانو مسؤولية دولاديد أو متنقانا هو دي آل مددك هشيسي هاي كميدهين هشيها هاي كميدهين مركز تبوح علينا الحمد لله وير ليدن ديه لهاي إيو دي آل إدمو وناق ليدن شيقي لهاي إيو إسعفيس إبا إدوكو أد إسعفي لهادين إيو كالسوني دا قلبتا إذا كان مغطهر تمد من هبايرا تمجرتو een qiyaarta een ka talisay lamada beelood inba hal beel baa oo dirso walaal hoos la dhashay oo nabadoonada iyo akhyaarta iyo diilaadku wax garad ku ugu horeeyaan way kaga mahadnaqayna een wax alaalo wax aan loo daalin oo loo dhibtoon oo go'aamo adag loo qaadanay lagu ma faa'iidaayo waxaan islaahay was qaba jirteen waan heshiis jirteen laakiin heshiiskan waa ka duwan yahay heshiis dhowr waa ka duwan yahay waxaan filaa in xaalay 4 saacmo ahayd marka la fadhiisahay ya 4 saac 5 saac ah waqti taasi safar ka ahayd ilaa iyo haddana aan lagu kala tagin walaalan kalgacal isu hayn walaalan walaalnimada aan isu qirsaneyn walaalan adii ilaahay ma walaalnimada waxay tahay dhidhinkeer aan qaanin intaas ma fadhiyeen marka xurmada is xurmeeyseen midad anaga xurmeeyseen go'aamada masiiriga hod qaadateen nabada aad inta ka qirteen oo dadka inta ka maqan oo gudaha dibadda jubaan qaad u dirteen wax allaala wixii ku saabsan howlahaas nabadeynta oo heshiiska galabta carabkiin inta ugu dhawaaqdeen anagana aan markaati ka nahay gogoshaana meesha ugu fasaneed way kaga mahadnaqayna waxaan idinku codsanayaa inaad adkaysiin waxaan idinku codsanayaa inaan nin dhalinyaraha biriga kadib oo nicid u talin haddii waayeelku iyo barbaarku oo waayeelku daba maree barbaarku hormaro tala waa habaawday duqowdi idin dhashay oo adii alle abgaalka dhex tali jirtay oo muduuloodka dhex tali jirtay oo adii alle edmo meel kasta oo Soomaali ka tali jirtay magaciir inaan bilno dadka ubadka aad dhasheen inay dariiq nabadeed ku koraan helaan dadka aad ku abtirsatiin inay magac iyo madarka ay ku faani karaan idinkana maqaamka nabadeed hadda aad ku dhawaaqdeen aad meel kasta ugu taliisiin wax waliba walaal wixii laga rabaa leedii ka raba ilaahay ayaa markasta aan u mahadnaqayna gogoshaan macnaheeda iyo magaceeda iyo 4-4-10 bilood tiilay na horaa looga hadlay haddii aadan ahayna walaal ooda wehel ahayna oo aan shinsi leeda shinsihiinoon wax walaal lagu baahan looga baahnayn inta leed ku baxshay leed ku baxshayn intaas in ka badan istaajin dadana waa ka dhantihiin go'aamada aad qaadateen oo la ballamay isniinta soo socota isniinteera in samulis min macaashi lagu baraayo in maamulka gobolka oo degmooyinkiisa wata iyo saraakiisha ciidamada iyo gudiga labada dhinacood saarateen ay dhulkii marayaan intaas hadii aan horta inaad ka qirateen anagana way kaga mahadnaqayna inaad idin sugno oo muddadaas aan idin fadhino oo aan idin sal dhowrno oo inta aad lagu soo dhameeyaa dhulkaas maamulka dawliga iyo idinka qanaacadin way idin sugeynaa ilaa ay Soomaalisu min aad bariisatiin oo barbaarkii bilcaantii waayeelku gacanta isma saarin barbaarka gacanta isa saaray iyo warmay gaasha ma soo qaataan ay xabadka isa saaraan ood isla shiribtiin ood isla gabaydiin oon idin duceynana waa idin la sugeyna waa gunaanadkii nabadeed dhaqam ahaan hadii la isqabto loo lahay mar halka ugu dambeeyo oo lagu heshiyo hadii ilaahay ilaahayan ka rajaynayna wax ka wanaagsanaan ka rajaynayna waxaan rabnaa inaan duceysano dardaarankayna sidaas ahaado lana adkeeyo maalinka show maalinka show meel kasta ka tali lahaadeen in hawaysna waqtiga aan ku lumino nin barbaar ah oo aan qabiilka ka turjumin oo taladiisa lahayn go'aamkiisa lahayn wuxuu ku soo dhaylo anuu na qabiiloobin oo na qabiilka naqanin in isku meel lagu soo jisto hadduu aagoon yar gaabanayahay iyo aduu Cabdi Cariin u yahay dadka kale oo adii Allaah walaalihiina oo waxa la kala dhaxayaan inaad sidaan si ka fiican uga qayb qaatan aad ka rajaynaynaa أفر فاتح أفر سقل النمر إني لاهي في النذر مالك النقو الله أقبل الله أجيب الله أقبل الله أجيب الله سكوان عفيو بعد هذا صلّي رسول الله محمد الله كسوش انتر مثلا تسقط أهو دين الله كسواب أولادنا أسواب جنب أهو دين الله كسواب مش هاي غدي معلمينتي أولي أهو دين الله كسواب أو شو ما هالوقت وقفلي وفلي إله وبيه إلهي ونقو جنانت إلهي ونقو أسر abka dahab balaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balaas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso
دهبلاس هبكو غو عصر السان إياد كو معمولان كرتو لعكت هذا.